saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ayaa waxay dhawaan ku heshiiyeen in lagu duro guddiga komishanka doorashooyinka laba xubnood. Heshiiskaasi ayaa waxay u soo gudbiyeen golaha wakiilada Soomaaliland, balse xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa arrintaasi mar kale ka biyadiiday, waxaana xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ku eedeeyeen in ay dabada ka riixayso arrintaasi xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi iyo xisbiga muxaafadka ee kulmiye. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa arrintaasi ka hadlay, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi arrinta saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen in mooshinka loo gudbiyo golaha wakiilada, in laga dhigo sagaal iyo inuu toddobadiisii ahaado in loo gudbiyo heshiisku kaasuu ahaa. Kii ay yidhaahdaanbana in doorashadii ay qabsoonto halkaa laga sii socdo, markaa kulmiyana kuma lahaa eed oo laguma eedayn karo. Oo dee waxaanu ku heshiinay saddexda xisbiba waddan iyo cuntoona laguma eedayn karo, anagu midna ku eedayn mayno. Waa arrin u yaalo aan cidinada lahayn baarlamaanka. Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii ay dhowaan ku dhawaaqeen guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland, kuwaasi oo sheegay inay doorashadu waqtigii loogu talagalay aanay qabsoomaynin. Horta mas-uuliyadda doorashada qabsoomideeda waxaa iskale komishanka. Run ahaan, marka run la sheegayana way muuqataa inaanay waqtigeedii ku qabsoomaynin muddadan imaka ay taagan tahay. Waxaanay u taallaa saddexda xisbi iyo qaranka oo dhan, dhammaan madaxweynaha, iyo sidii looga hawlgeli lahaa doorashadii waqtigeedii inay qabsoonto oo muddoda ay sheegeen aanay ku qabsoomaynin, waqti kooban oo ay ku heshiiyaan bay ku xidhantay saddexda xisbi sida ay doorashadu qabto. Laakiin waqtigeedii sida ay u sheegeen waa qoladii ku ahayd waajibaadku ka saaraa doorashada inay qabtaan. Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo kulmiye, oo hadalkiisa sii wata, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xildhibaanada darafyada oo dhowaan ka dareeray mooshinkaasi la horgeeyey, iyagoo ka cabanaya saami qaybsiga kuraasta ee aqalka golaha wakiilada. Balse guddoomiyaha ayaa sheegay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiiladu ayaa sheegay inay tahay hawl lagu gada jiray, oo isla waqtigani isaguu ka hadlayna wuxuu yidhi hawl la qabtay oo wax laga qabtay oo maanta la yiraahdo waxaasaa laga qabtayna ma jirto. Waana arrin taalla in wax laga qabtana ay tahay ka hor dhici maayo, hawsheedii baa lagu jiraa. Sidii qaranku kaga tashadabaanay noqonaysaa, dadkuna tabashadadi xaq bay u leeyihiin inay towdaan. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa sheegay in saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ay mas-uul ka yihiin dib u dhaca doorashooyinka dalka. Ha loo kala badnaado 17 bilood waxaanu sugaynay oo ay doorashadu u taagnaydo. Idinku haddaa miidiyaatiin aydaan cidna weydiinin, komishanka ha la kala diro 17 maanta iyo 9 ha laga dhigo xisbiga. Doorashooyinkii dhacay dalkeena ka dhacay, inta badan xisbiga kulmiye mucaarid buu ahaa. Waxaanu kala shaqayn jirnay xukuumadda, anigoo horena idinku sheegay si ay doorashadu u dhici lahayd. Sharciyad deenuna way kala dhiman tahay. Xisbiga maanta, xisbi kasta oo dalka ka tirsan saddexda xisbi wuxuu odhan karaa geli maayo doorashada haddii aan sidaa iyo sidaa la yeelin. Waxaana lagu eedeeyaa xukuumadda, lagu eedeeyaa oo la yidhahdo mas-uuliyadda iyada leh ugu weyn ma taalo xisbigii yidhaahda sidaa haddii aan sidaa la yeelin maxaa doorasho dhici mayso, maxaa lagu qabanayaa? Weli laysma weydiinin. Waa sharciyadaha inoo dhiman bay ka mid tahay. Su-aashaadii markaan ka jawaabo, waxaanu intaa labadaa sannadood ee wax yarla u soo taagnayn xisbi leh geli mayno doorashada ilaa komishanka la kala diro, la shaqayn mayno. Doorashan dhici mayso de komishanka haddii lala shaqayn waayo, laba xisbina doorashadii may gelin oo ma qabanayaan, oo sharciyadii inooguma taalo. Wax badan bay xukuumaddu ilaalinaysaa, sharciyadeennuna ma odhanayso xisbigii diida waxaas iyo waxaasaa lagu xidhayaa. Markaa beritana mid baa odhan doona 18 ha laga dhigo haddii kala geli maayo doorashada. Eedda waa la wada leeyihi. Waxaana fiican qaranka in xisbiyadu
dad ka soo doortay inay u wada shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan wax kasta oo qarankan u baahan yahay haday nabadgelyo tahay iyo haday doorasho tahay iyo haday horumar tahay intaba in laga wada shaqeeyo ayaa waajibaad ku saaran nin walba waajib ba saaran ma aha mas'uuliyaddu waxay saaran tahay madaxweynaha oo kaliya dhammaan wayna saaran tahay xamse jaamac xuseen xamse woowo star tv hargeysa